inteena badan waxaan daawnaa aflaanta, waxaana markasta qaarkeen u hayaan xiise gooni ah. Film samaynta ayaa soo bilaabatay dabayaaqadii qarnigii 19aad. Aktaro badan ayaa magac iyo maamuus ka sameeyay jilidda filimada. Waxaa jira 10 jilaa oo Soomaali ah, kaa oo aysan bulshada Soomaaliyeed aad u aqoonin. Faisal Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1980-kii. Wuxuu ku nool yahay Los Angeles. Filmaanta uu Faisal matalo waxaa ka mid ah Captain Phillips oo soo baxay sanadii 2013-kii, Astray oo soo baxay 2016-kii, Watuwate oo soo baxay 2017-kii, iyo Soldado oo soo baxay sanadan aan ku jirnay ee 2018-kii. Mahad Maxamed Cilmi wuxuu ku nool yahay Minneapolis, Minnesota. Waa aktar ku cusub saaxadda filimada. Filmaanta uu matalo waxaa ka mid ah Captain Phillips oo soo baxay 2013-kii iyo Neighborhood. Fatxiya Cabsiya waa qoraa soo saare iyo jilaa. Waxay ku dhalatay deegaanka Raas Cabaad. Filmaanta ay matashay waxaa ka mid ah Stray. Sidoo kale buugga ugu caansanaa ee qorta ayaa waxa uu yahay The Imperceptible Peacemaker. Lonesome is poetic for lonely. Waris Diirye waa qoraa waana jilaa. Waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo sanadkii 1956-kii. Filmaanta ay waris qayb ka noqotana waxaa ka mid ah Desert Flower iyo The Living Daylight. Alicia Ilhan Boy waa gabar Soomaali Norwegian ah. Waxay dhalatay sanadkii 1997-kii. Waxay ku dhalatay magaalada Oslo. Filmaanta ay matasheena waxaa qayb ka ah Paranormal Activity 4 oo soo baxay sanadkii 2013-kii. Trophy Wife oo soo baxay sanadkii 2012-kii. iyo 13 Reasons Why oo soo baxay sanadkii 2017-kii. Saba Angalana waa gabar Soomaali Italiyaani ay iska dhaleen. Waxay dhalatay bisha November sanadkii 1977-kii. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Saba waxay ka qayb noqotay filmaanta kartoonka ee lagu magacaabo Tata Sabore. Sidoo kalena waa fanaanad aad u cod macaan. Yasmin Alas waa qoraa waana jilaa. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadkii 1976-kii. Haatan waxay ku nooshahay magaalada Amsterdam ee dalkaasi Holland. Jilidda filimaanta Hollandeska ayay ku biirtay sanadkii 1980-kii. Sidoo kale waxay qortay buug lagu magacaabo Idil Agaal oo soo baxay sanadkii 1980-kii. Maxamed Xakiim Shaadi waa jilaa. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho bishii Oktoobar sanadkii 1980-kii. Filmaanta uu matalana waxaa ka mid ah Default oo soo baxay 2014-kii, Submergency oo soo baxay 2017-kii, iyo The Canvas oo soo baxay sanadan aanu ku jirna ee 2018-ka. Armaan Haajiyo waa jilaa. Wuxuu ku nool yahay magaalada Cape Town ee waddankaasi South Africa. Filmaanta uu matalana waxaa qayb ka ah Eye in the Sky oo soo baxay sanadkii 2015-kii, The Pirates of Somalia oo soo baxay 2017-kii, The Journey is the Destination iyo sidoo kale wuxuu jilay filmkii lagu magacaabo My Fa. Barkad Cabdiraxmaan waa jilaa. Wuxuu dhashay sanadkii 1994-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Filmaanta uu Barkad matalana waxaa qayb ka ah Captain Phillips oo soo baxay sanadkii 2013-kii, Astray oo soo baxay sanadkii 2016-kii, Watuwate oo soo baxay 2017-kii, iyo Neighborhood oo soo baxay 2014-kii. Guriga jannada inaan ka helo miyaa?